Selamünaleyküm. Umadı Somaliyet gelip anaksan melke sadafa dünyadaki çoktan ve anigo İnjiner Gaz ah iyo bahdi gaz filmi so dib DVD ku soo noqotay galab wanaagsan baa leenahay umadda Soomaaliyeed meel ka sadafaa dunida ka joogtaan maanta ayaa ila fadhiyay saaxiibkay Xasan marna ku magac dheer Minhaj soo dhowo Xasanow maanta waxaan rabnaa inaan reaction ka bixino qaybtii labaad oo ahayd heestii Sharma Boy uu soo qaaday falcelinteedii iyo shacabka Soomaaliyeed si ugu falceliyeen dabcan dadkii dhammaa hadda macawis waa lagu qaaligareeyey macawis ma qamirsa saddex dollar Muqdisho kooga hadda waa ka tartaa lagu leeyahay nairobi saddex kun oo shilin nairobi waxaan kuga kushil 10 dollar aan kuga 30 dollar ha dabcan bal hal iyo laba fiido noo soo qabo wa abdalla buur ali abdalla buur ana xuno qaba fiir ee abdalla buur ee abdalla buur oo hal gacan kuu qabta ilaahay ku ururiyay weeye gabadhina gabadhii reesoo ama ku dhimata ha abdalla buur oo gacan saa kuu qabtay ah wa wrestling ka fataa masaraada ah masaraada big show oo ku qabtay hore abdalla buur big show hada ugsi la fuun yahay ha abdalla buur hada gabadha yar hadduu ku baashaalayo dhaadha hadii habeenkii la dhaho gabadha yar magteeda inuu bixiyay weeye dabcan inuu magteeda bixiyay weeye bal inta leegta fiiri noo siwa ana kadii soo ajje soo leela gudbi anna boos boos sharma boy ku qawale sharma boy wallahi walaal waa kuwadana ciyaamadaada ciidmaha haysan karto wallahi libaax baa tahay mar baad diin mar bajaj u dhaho i mar u dhaho laakiin sharma boy halka kaliya aniga ku taageeray ma qabaan maya maya wuxuu dhahay sanadahan xikmaddi waa dhamaatay waa dhamaatay in la iska qayliyo tan kale awl waxa Soomaalidu aad ugu deyn jireen fanaanta Tansaaniyaan aadan magaciisa ku soo sheego hal iyo laba Diamond hadda Sharma Boy baa gadmay anigu waa ku raacsanay wiil Soomaaliyeed oo Islaam ah inuu maanta dhisaynkii noo keenay oo raadihiina noo gadmay macawisina noo gadantay intaa ma ku raacsan tahay waa ku raacsan laakiin waxaa ku soo xigta ragu karkarad u xira sidee raga dumarku hadda u soo xiray raga hadda ku soo xigta waa la casmaan iyo wariyay fursad dumarka qabanaada fursad bal hal iyo laba noo soo qabo dumarkii ما بيستك كثير قبل سحرني ووالي عسي ووالي عسي ايه ضررني مع بيست سحرته بوز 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 كان يريد على الاشياء وانو ملايني وهوي مركز مامواي وحرران ايضو محايد ايضو ايضو عبد البور انا كتر انا عبد البور كتر سيدي فير مع بيست walaa isku dani lana ah sharma boy walaa qabrigaagu muqadna walaal walaa ciimaada ciimaha haysta haysta dumarka u diinina ha keep going baan ku leenahay marba hadaa dadkii mashquulsan Soomaalida bal hal iyo laba kala no soo qabo aan eegne waa qana gaba isli waay gaba isli waay queen waay waa baaruur yar ku leeyahay ma qaan gaarinay ha iyo gale xasano suuqti si la firi dac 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 maxa kale daar intan wallahi arintan walaalow sharma boy oo dadkii waad hadlaysay ana waxaan moodanay inaad wanaag keentay laakiin wanaag hadda wanaag waa dhaafay ha sharma boy waa soo fikiraad mid kale ku soo xigta mar dhow ragay inuu way geeshay inuu xidhan u maleeyay sawir ma ka soo xageenay xasan towa keenay kastumiyo laakiin asagoo barnaamij kale wada laakiin uu ugu dhamaa heesis ninkan heesh anigu ninkan kabtiisa kabtiisa mar dhow neero soo socda show qabsan raal maxaa ka dhilatay wallahi dabcan soo dhow ha cameramanka ugu horeeyay showgaaga for free ku dibayna waa aniga oo gaas engineer gaas ba ka balan qaaday ku soo dhawayna oo soo dhawayna oo balan wax video ma ku haysay xabada yar la nacin laga helaa faatixe oo bal iwad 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 Nairobi waa kuna soo dhow Nairobi Nairobi fir gabarta fir gabadhu khamar chinid khamar chibay beegtaa arman gol iska dhigtay fiilka taban ka aqtay ah hande boss ila soo dhaa hadana dhaa walaal walaal wallahi walaal imaam ilaahay bal ummada Soomaaliyeed nasri baan ka sugeynaa dabcan hadda dhaqanka iyo diintiiba laga tagay waxyaabo badan ba xaal faru ka baxay hadda Nairobi qaali u noqday wax kasto Nairobi macawista ummada Soomaaliyeed hadaan u bayaanino macawista in oo macawista aan garanayn maya 10 dollar bay ahayd waa kushina lacag keenya hadda 30 dollar 20 dollar baa ku korantay macawistii
عندنا كومنتيغا نوغر نوغر ميلها ميلها جوجتي معوس تلو ميقاي كتا طبعا ددك يوروب جوجا ام امريكا جوج حتى معوس اول بيقالي واي ايكو خيرنا خيرنات اه ايكو خيرنا مخيرنايا بل هل يلا بكره نو سوقو كبرتن كبرتن نيروبي جوجتا نيروبي جوجتا اي ثينك غبر من ادو عيسى غبردان وا غبر سوماليه دو ولاشين اكو مغفينو انكستو استريس وهايستو اي ثينك استريس با هايستا لكن كبر يير واي مرق عدكه قفول وغان واي طبعا وحان غير واي حسنو قبله وعوره وشرفتيني وحنيهيني تدمير دالينين ولالو تنكالي قبطة سيدي دبا عدي شرفتهاي وعند الرجل دشينا ماي قرابة لي دا نايس تبودي ما بحشون اس قبرتين سوشيال ميديا موشي خساري سابقا خساري سابقا فإذا لي سوا يرتح بقول كيف بقول ويرتح بلانكو سي سعنا ميتكرا نصو خبا كون اي قرق حجاشي جوغان دلت مركز وكوهيس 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 حجاشي جوغان نو كون دليرا نيرو بجوكتا وعبد البورن البورن يوا مثلك عبد البورن وقعن كو دغى حسن ما انت ادني ود كو دلاي عبد البورن وقعن كو دغى ان ادير والله هودو كو فيرن عبد البورن لكن قبل هذا والله والله سكت تركون ان جيرس وا دي بده وقرب تشوك وي قرب تشوك ان بعاد ما ليش ودك بانا دو فيرتني ان بعاد ما دي بده قرب تشوك وي قرب تشوك وي ودي سومالي دياسترا Somali diaspora minus wa go bacok Somaliet. Yo wa hesten ngat ma mudal la mahran karo. Wa min adi ab u yer la fi akhli gisa ngo shika sama. Taban akhli gisa. Ni win ma ma hawan. Anu adi ab ban. Anu adi ab ban taagera taban. Taban adi ab ban taagera sab saxay tahay. Dinka dadka mashquuliye wuxu soo wada weyn. Qabo ninka umada ninka umada Soomaaliyeed mashquuliyay dabcan yu u daahay walaalo yu kala u daahay xasan ni qof u daahay mala ninka suu waa ku aaminay waa ku aaminsanahay haye bal mid hal iyo laba kala noo soo qabo inaga oo guntii gabagabadii ku sii saqayna barnaamijka hal iyo laba kala noo soo qabo ninka waa Abdalla Burun iniga da kuwa noo aragnay kowdana ma macuus bay soo xirtay ma jiristan waa TikTok leh aan way dib male والله انو سومالي دي شرما بوي او دادك هاداد مشغولي سي اول دايما باهيسي سوما انا ديرو هاد عمام داد عيدما هاي سنكرتو كيب قويم هاد برينو مغنيا هاي واحكا لكو مغنيا سوا اخليكي سوا شخيا يو حانو مالين يا مالي لو حسوق هاد دونا كستوما اي قيشي سوا وطر مالين ماي ماي نيقا سوا حاس كمي سورتو لو والله سوا كمي سورتو لو قو انو كسو حرنا موغي او دمركا بلوان ايدي دونا ان شاء الله طبعا ان شاء الله ايدي دونا لكن دتكنا واحد ليت او نداونا ما دام دتكنا داوودي فحان لهناي قفلو بل حلك اد جوجتيد ميشا اد كو نوشاي معاوس تقيمه هيدا كومنت يغ نو ريب ها معاوس اد قالو سدح هذا وقال دولار والله هذا قال لكن اسبوعك بعد هسه ودعي معاوس تديم له هو وان سو غدن كرما غستون دولار نقني ادي هاشم بشم انت كدماني waa ugud madmaciis shaqo adigoo sidii aad ogsoon baa sugan inta dhamaan ka macaysaa keenan inuu ninka lacag ka qaato way maadaama macaysu suuqiin weyn buu sameeyay waa in dabcan recordkii macaysu weyn lacag ka helo waa waajib weey sharma boy dabcan keep going baa record ka dhisa idmo laakiin macaysu aad lagu taato dadka record ka hal iyo laba way laakiin macaysu weyn baa taa imaamada ninka macaysu soo dejiyo hada ninka macaysu soo dejiyo oo wadamaska keen ninkaas ina iska faahanta way aad macaysu ku kala gacday xaafadii hada bari macaysu waa iska xadaa maqlaniyo adiga ma laga xaday ma go'triskiga bacistii waa iska xaday dhambeeyay halkaas waxa isku soo laaban doona iniga guntiga gabagabada ku sii saqayna waa odaygaasi baadi kaas film soo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo sidoo kale waxaan ka codsanaa si xushmad leh channelkayga subscribe saar video gana like saar wabillahi tawfiq insha Allah another video weyn ay galab kale